afhayeenka hore madaxtooyada somalilan ahna la taliyaha dhanka sharciga ee madaxweynaha xilka kasii degaya somalilan cabdiraxmaan sheekh cilmi faahiya shamax oo waraysi gaara ku siiyey bulsha t v magaalada hargeysa ayaa markii ugu horreysay talooyin iyo tusaale u diray madaxweynaha la doortay somalilan mudane muuse biixi cabdi. ugu horreyna waxa uu ka warramay afhayeen cabdiraxmaan sheekh cilmi faahiya shamax heeba uu ku xasuusto taariikhda madaxweynaha la doortay somalilan mudane muuse biixi cabdi ee ku saabsan isbeddelka dalka ka dhacay. waxaan ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu watacaala inuu inoo noqdo isbeddel khayr qaba. khayr baanu inoo leeyihin, oo isbeddelku sidiisaba waxaa laga fashaa inuu halkii hore loo joogay meel ka sii wanaagsan lagu gaado ayaa isbeddelkaba loo sameeyaa. sideedaba aanad wax dhacdhaca iyo wax dhibaataa aanad badanaa ku arkaynin. waa nin degan oo aanad arkaynin degdeg iyo waxaasi muxuu ahaa aan lahayn. waa nin intaan arkay nebigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, naxnu naxkumu dawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir. nebigu wuxuu yidhi annagu waxa inta muuqato maanu qofka ka xukunaya, intii hoose ee sir u ah ilaahay baa ayaa xukunkay gale. marka waa qof aan ku arkay inuu salaadda ku fiican yahay oo aan obsaajka marka la eedaamo ku ordaya oo tegaya oo cibaada ku fiican. waa qof aan ku arkay qof goorarba soo taagan oo aad moodo inuu shaqo diyaar u yahay oo hawlkara. ninkaasoo muxuu ahaa aan soo taagnayn oo waa talayaa waa askari hadda askar u ahaayo military science iyo cilmiga sayniska ciidamada uu soo qaatay. waa nin goor walba isagoo soo taagan oo shaqo diyaar u ah unaan arko. cabdiraxmaan sheekh cilmi faahiya shamax waxa uu kula taliyey madaxweynaha la doortay somalilan mudane muuse biixi cabdi inuu soo dhiso xukuumad tiro badan oo tayo badan. waa sida uu yidhiye markaan lahay muxuu ahaa aniga ra'yigayga nimakaskiiba kortaga nimalba fikradiisunbu hadlaa. markaan anigu lahay dowladda ugu tiro badan suuragala madaxweyne muuse biixi soo dhiso, markaan lahay laba qodob baan ka fikrayaa. haddaad dowladda ugu tiro yar soo dhistana wuxun baa lagaa sheegi, haddaad u tiro badan soo dhistana wuxuun baa lagaa sheegay. labada goorba oo wax ka sheeg waa ina daaweyna waana muxuu ahaa diyaar. laakiin waxaan ku doorbidayaa anigu dowladda muxuu ahaa tirada badan waxay noqon kartaa dowlad dad badan ay ka muuqdaan. ka muuqashadan lafteeda laga muuqanayo dad badan ka muuqanaya lafteeda macno leh oo ahmiyad leh. waaninkuulhantadhowrista iyo waxaan ha la xoojiyo musuqmaasuqa la dagaalanka iyo waxaan wixii kale looga baqaya tira badnaanta ha la xoojiyo. laakiin ka wada muuqashada dad badan inta ugu badan ay ka muuqan karto ayaa muhiimadeeda leh. ee wax lagaga soo dali karo muxuu ahaa xisaabtii mucaaradka oo iyadna midayntii dalka iyo dadkii kala qaybsamee doorashada kala qaybsamee midaynteeda wax ka tari karta oo wax lagaga soo dali karo. ila waxaa lagu soconaya in barnaamijka xisbiga Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.